hore waxaan u soo aragnay noocyada kala duwan ee CSS colors, inagoo soo qaadanay magaca colorka iyo hexadecimal numbers inagoo isticmaalayna. Qaybta kale aan eegi doono waxaa kamid ah RGB oo loo soo gaabiyay red, green, blue. Waxaan u tagan tahay saddexda midab ee sida u kala horreeyaan ee casaan, cagaar iyo buluug, waxayna ka kooban tahay ilaa 16 milyan oo nooc oo kalara marka la isku daro, adoo isticmaalaya kalarada u dhexeeya 0 ilaa 255 ee 200 conversion. Waxaa kaloo isticmaali kartaa percentages, ee waxaa kaloo jirta RGB ay leedahay wax la dhaho RGBA oo A-daas u taagantahay alpha, haddaad doonaysana opacity-ga ama qaabka usoo baxaysa ama iftiinkeeda yareysid ama ribanaanteeda mataqaana aada bedeysid. Soo tusaale ahaan kan oo kale waa blue iyo red midabka. Marka blue iyo red aada sheegtid, greenka ka tagtid, midab kasoo dhex bixi kara oo kale midabadan ay noqon karaan magnet la dhaho. Red iyo green waxaa kasoo dhex bixi kara yellow marka aada ka tagtid blueka. Marka bal aynu tusaalahooda eegno iyo qaabka u shaqeeyaan RGB coloriska. Casharkeena ugu dambeeyay waxaynu joogay halkan. Waxaan yara hagaajiyay si u kala fahantid color name-ka inagoo sheegnay waxa uu hexadecimal u taagan yahay, iyo sidoo kale hexadecimal short wuxuu taagan yahay. Soo kan waa inu comment gareyna waxaan leenahay waxa kan waxaweye waa hex short ah, waa hex short oo hexadecimalka lasoo gaabiyay. Sidoo kale kan waa hexadecimal short. Control shift ayaan taabanaya, waxaan leeyahay control forward slash si aan u comment gareeyo qoraalka koodhka aan rabin inaan tuuro, waayo hore waxaynu usoo aragnay CSS comments. Soo hex oo short ah lasoo gaabiyay. Okay, hadda waxaynu eegaynaa RGB. RGB marka ugu horreysa maskaxda waxay gelinaysaa inay sida hexadecimalka kale u kala horeynaya midabadu yihiin RGB oo ah red, green, blue. Mid walba waxay u tagantahay 255, kan waxay u tagantahay 255. Sidoo kale waxay isticmaali kartaa percentage. Waxaa muhiim ah marka percentage isticmaalaysid inaad saddexda qayboodba percentage ku dartid. Haddii RGB isticmaalaysidna waxaa ku darsaa 0 ilaa 9 oo u taagan opacity-ga, 0.09 waxa weeye totally waa opaque weeye, waxba laga dhex arki maayo. Laakiin haddii 0.0 yahay waa transparent oo waa laga dhex arkaya waxa ka dambeeya ama background ka dambeeya. Okay, bal harta marka hore aynu eegno RGB iyo qaabka uu shaqeeyaan. Sidaa maskaxda ku haynay oo colorska ku tijaabinaynay, haddii halkan isticmaalno color RGB oo aynu isticmaalno kalaradan soo socda, horta 0 iyo 0 iyo 0 waa totally waa black, waxaba haddaadan midna sheegin waa black. Haddii aada sheegtid tusaale ahaan mid ka mid a oo aad rabtid inaad caddaan ka dhigtidna waxay la mid tahayd FFT oo kale oo hexadecimalka 255. Aada dooratid 255 hakat 255 hakat 255, that means totally waa caddaan. Sidoo kale maxaad isticmaali kartaa percentages, waxaad dhigi kartaa boqol kiiba boqol, waad dareemi kartaa tirooyinka boqol ilaa 255 u dhexeeya tirooyinka soo baxaya. Soo waa totally white, 0 haddaan isticmaalana waxay noqonayaan totally waa black. So intaas horta marka hore background colorka ayaynu u deysanaynaa, sidaa darteed waxaynu soo qaadanaynaa midabkeena caddaanka ahaa. Okay, halkan aynu imaanaynaa background colorka ayaynu sheegaynaa. Just waxaynu ku qaadanaynaa waxyaabaha kale dhan waa bedeli kartaa, borderka bedeli kartaa, laakiin background colorka waa kan ugu muhiimsan aad ku ogaan kartid waxaan isbedelkooda. So background marka waxaan doonanaa RGB markaynu doorano waxaan midabka inaynu sheegno la dhaho green baynu soconaa, soma green. Markaynu socono green, RGB wuxuu kaga jiraa waa RGB, waa kaugu dambeeya. Sidaa darteed red baa kasoo ugu horeeya oo 0 baynu ka dhiganaa, greenka ku xiga waxaanu ka dhiganaa 255. Soo waxaa ugu dambeeya bluegana waxaanu ka dhiganaa 0. Sidaa darteed waa ujeedaa classkeeni la odhan jiray green wuxuu noqday green. Bal qiyaasa kan sababu noqon karaa midabka la dhaho blue wuxuu isagu noqonayaa RGB, isagana qaabkan aan u gelinaa oo percentage isticmaalnaa markan. Soo horta marka hore aan tiro caadi isticmaalno, maadaama blue yahay waa RGB blueka ugu dambeeya, waxaan leenaa 0 oo ah red iyo green, blueguna wuxuu noqon karaa 255. Khaasa ma aynan 255 geliya, adiguna waxaan gelinayaa 200, waxaan gelin karaa 100, waayo blueki marna aad blue riba ka dhigaysaa, marna blue light aad ka dhigaysaa. Soo 150 baan gelin karaa, 200 baan gelin karaa, sidaa darteed adiguna 255 aan gelin karaa. Okay, ugu dambeyna waxaan soo qaadanaa midabka la dhaho red, oo aad iyana qiyaasi kartid labadan kalena ay 0 yihiin. Dhankan ugu horeeya artana aan ka dhigano 200, oo ujeeda red qurux badan ayaa soo baxay, midab casaana, waxaan ka dhigi karnaa 150. Okay, soo 255 wadaan. Marka colorskan sayn hore usoo sheegnay, isku darkooda ayaa waxaa kasoo dhex baxaya kumanaan kun oo sawir. Bal tusaale ahaan haddaynu rabno midabka la dhaho yellow ama huruuda, huruuddu inta badan waxay ka samaysmataa
green iyo red la isku daray. Sidaa darteed, haddaynu rabno in background-keena yellow ka dhigno, waxaan leenahay maadaama aan yellow rabno, marka ugu horreysa red ha iga ahaado 0, green kuna 255 ahaado, blue ha ahaado 0, red iyo greenka markaa 255 kaliya. Sidaa darteed waxaa soo baxaya yellow oo ah midab huruudiya. Su'aalka waxay ka dareemi kartaa laba midab isku darkooda waxaa ka soo baxaya. Ugu dambeyna waxaanu eegi doonaa aan yellowgeenu kusoo noqono RGBA micnaheedu waxay tahay RGBA waxa weeye opacity ama background-kan intee buu muuqanayaa. Soo baladaan hadda hakad sii dhaho, intaan hakad sii dhihin waxaa muhiim halka inaad A kusoo dartid markaad isticmaalaysa opacity totally opaque ama transparent. Okay, waa inaa eedan sheegtaa waa tiraahdaa 0.1 haddaad tiraahdid waa totally opaque, waxba lagama dhex arki karo. 0 haduu yahayna waa totally transparent, wax alaala wixii ka dambeeya waa laga dhex arki karo. Si aad u ogaato farqiga u dhexeeya waxaa dheehdaa 0.4 oo jeedaa inuu soo yaro kor u kacay, 0.9 haddaan isticmaalo opaque buu soo dhawaanayaa, 0.2 haddaan isticmaalna transparent buu soo dambeynaya. Sidaa darteed background-kan haddii ay ka dambeyso wax waa la arki karaa wax ka dambeeya. Totally marka sugaad background-kan sidiisi u daayo, division-kan aan target garanayaa main-kan la dhaho, class-ka la dhaho main ayaan target garanayaa, maadaama main-kan ay ku dhex jiraan waxyaabahan oo dhan waxaan siinayaa background color RGB caadiya oo u taagan salaam midabka waxaan siinayaa la dhaho black 000. Sidaa darteed main-ka waxa lala wixii main ku dhex jira oo dhan background color-koodu waa black. Soo kuwana midabkoodan ayaa waxaan ku sameynayaa commenti baan ka dhigayaa, kana waxaan ka dhigayaa commenti. Soo waxaan rabaa blaggan inaan yara khafiifiyo, soo waxaan ku darayaa RGB, sorry kan ayda ka reeb, kan waxaan ku darayaa RGBA. Sidaa darteed blaggan maadaama inaan rabo in wax laga dhex arko waxaan isticmaalayaa 0.2. soo blagga waa ujeedaa 0.5 hadaan ka dhigo soo kordhay, 0.7 waa ujeedaa inuu soo kordhay, 0.9 hadaan ka dhigana opaque buu soo dhawaanayaa, 1 haddaan ka dhigana waa totally opaque, waxba lagama dhex arki karo. Laakiin haddaan ka dhigo 0.1 waxa ujeedaa inuu black yahay, laakiin waxa ka dambeeya oo background ka dambeeya noocu doonaba ha ahaado hadduu yahay tusaale ahaan ini midab buu noqon karaa, midabkaas ayaa la arkayaa ka dambeeya noocu yahay. Okay, haddii aan laakiin ka dhigo 0.5 ujeedaa blaggii inuu soo yaro noqday half transparent half opaque. Marka qaab noocaas oo kale ay u shaqeynayaan CSS coloriska RGB RGBA. Hadda waxaan filayaa fikirka aad ka haystay inuu badan yahay. Marka RGBA maadaama halkan 4 erey aad isticmaashay, halkan waa inaad 4 hakad isticmaashaa, 0 0 0, ugu dambeyna inta isticmaashay tirada ah 0 ilaa 1 inta udhaxaysa waa isticmaalaysaa opacity-ga markaad doonteenshid. Haddaad opacity rabin, kalahadan aad isku dhex daraysaa, halkan tirooyin baad adeegsanaysaa. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa percentages oo calii karta 100% intaas ha ahaato. Oo tusaale hadda halkan rabti totally inuu baadhigan uu noqdo red, waxaa leedahay 100% oo red ah, 0% oo ah green iyo 0% oo ah blue. Soo ujeedaa inuu totally red noqday, laakiin adoo halkan isticmaalay percentage kana adoo isticmaalay percentage waa khalad. Taasoo kale waa iskalaarsa, ama percentage ay isticmaalaysaa ama tira caadiya. Intaasna waxaynu kusoo koobaynaa CSS coloriska. Aad haddaad ugu baahantahay inaad gashid website badan baa jira, website kana aad ka geli kartaa. Wabillaahi tawfiiq.